الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. waxaan rabaa fariin kooban inaan u diro dhalinyarada bashaashta wata ee magaalada Muqdisho aad ugu soo badanaya, sidoo kale cid kasta oo mas'uuliyad arinta ay ka saaran tahayna inaan fariinta la wadaago. gaadiidku wuxuu ka mid yahay nicamka Ilaahay uu bixiyo, Ilaahayna uu nasiyo subhanahu wa ta'ala. gaar ahaan magaalada Muqdisho waxay noqotay meesha ugu badan ee bajaajta looga shaqaysto, gaadiidka dadweynuhu ay adeegsadaan kan ugu badan ayay noqotay. dhalinyaro badan oo shaqo la'aan ahayd ayay shaqo abuur u noqotay. kuwa badan oo u socday tahriib iyo Yurub iyo Mareykan u tahriibaan ayaa tahriibtii ka baaqday oo ilmahoodii u xamaalanaya shaqaysanaya. qoysas fara badan oo xabadka dhulka ku hayay oo waxay ka shaqeeyaan aan garanahayn ayay waxay u noqotay shaqo abuur in intaas oo kun oo qoys ay biishaan oo bil ay u soo hayso bajaajtaas yarta ah ee subaxdii lagu raacayo $1 iyo $2 wax la mid ah. ayadoo nimcadaas ay tahay faa'iidadaas ay tahay ayaa bajaajtii waxaa ka soo baxay dhibaatooyin fara badan oo u baahan bulshada in laga wacyigeliyo, u baahan in la iska kaashado sida arrinkaa lagu yarayn lahaa ama lagu baabi'in lahaa. kow waxa ugu horeeya zaxmadda ay bajaajtu abuurayso aad bay u tiro badatay, waddo kasta ayaa xirantay. wax yar haddii la socdo zaxmad baa la gelaya. magaaladii waxay maraysaa in la dhaqaaqi waayo, in la isku socon waayo. rafaad aad u badan baa ka jira, reer Muqdishona way garanayaan. isgoysyada ugu badan kuwa bakaaraha iyo kuwa tarabuunka iyo kuwa soobe iyo kuwa aad u fara badan, zaxmaddaasi mar walba maalin kasta ayay taagan tahay. waxaana keenaya tiro badnida bahashaasi ay leedahay oo magaalada lagu soo daayay iyo nidaam darrada ay u wadaan dhalinyaradu waxay u aabayeelayaan aan la arag. waxaad arkaysaa waddadii labada dhinac ahayd haddii dhinacan ay marto oo ay xiranto oo buuxsanto, u kaadin mahayaan kuwa ka dambeeya inay dhinacan kale u daayaan si kuwa kale u soo gudbaan. ee waxay samaynayaan dhinacan markii ay marahayeen oo dawgooda ahaa uu ka xirmo, isla markii waxay sameeyaan dhinaca kale oo bannaan oo la rabo kuwa xagga ka imaanaya in loo daayo ayay markiiba ay buuxinayaan oo gelayaan. sidii in loo wada dardaarmay baa moodaa oo la yidhi meelaha bannaan buuxi, meelaha bannaan buuxi, meelaha bannaan buuxi. markaasaa jidkaani hal dhinac buu ka wada xirmaya. saacado dhan ayaad u soconaysaa meeshii aad rabtay inaad aadid oo 10 daqiiqo iyo 5 daqiiqo aad ku gaartid, waqti dheer ayay kugu qaadanaysaa. waxaa dhacda in badan dadku inay bajaajta dhinacaas uga dagaan markay arkaan zaxmadda, lacagteeda ay siiyaan, dhinaca kale intay u wareegaan ay ka raacaan mid kale zaxmadda jirta awgeed. arrintaa iyada caqabadda ah waa in loo soo jeestaa sidii wax looga bedeli lahaa oo bulshadu iskaga kaashan lahayd sida tan si magaalo lagu joogi karo iyo si ummaddu ay ku noolaan karto. ma aha maydkii isbitaalka laga soo bixiyey iyo hooyadii umusha ahay foolanaysay ayaa jidkii waxay taagan yihiin, bas ay la taagan tahay ambalaastii saacado fara badan ayay la taagan tahay. markaasaa u banneeya xaggee la banneeyaa? jidkii waa buuxaa, meel walba waa ka xiran yahay. marka walaalayaal aad iyo aad iyo aad baa dadku dhib arrinta iyada ugu qaban. meelaha qaarkood waxaan la yaabay oo ku arkay sida isgoyska bakaaraha oo kale, wax kale celiye markii la waayey iyo wax u daqnanayo markii la waayey ayay waxay sameeyeen dadka intay isxil qaameen qaarkood ayay isgoyska waxay ku xireen xarka dheer ayay ku xireen. tiirka ilaa meeshaasay xarka dheer ku xireen si bajaajta xagga ka imaanaysa aysan u helin fursad ay xagga kale u buuxiso u xirto zaxmadda ay uga qayb qaadato ayay isku dayeen. waxay tusinaysaa bulshadii inay aad iyo aad u dayacan tahay. waxaa intaa dheer bajaajtu maalinkii waa zaxmad, habeenkiina waa muustiko. waxaa arkaysaa 3 saac iyo 4 saac iyo 5 saac iyo 6 saac dadkii xaafadaha jooga waxay ka seexan la'yihiin bajaaj la saaray samaacad aad u weynin badan oo heese ay ka daaran tahay ayaa guri kasta iyo xaafad kasta dhex wareegaysa. markaasaa ilmihii yararka hurdada ka soo kacahayaan, ka argagaxahayaan. hooyadii waayeelkii seexday sidoo kale, dadkii daalanaa oo sidoo kale. xaafadihii habeenkiina waa muustiko iyo samaacad qaylo dheer oo wax u adkaysan kara aan la arag ayay xaafadihii ku wareegayaan. waxay gaartay gabdhihii yaryarka ahaa inta la fasaadiyey inay raacayaan oo keli ah
midda muusikadu u daaran tahay oo samaacaddu ay saaran tahay oo heestu ay ka shidan tahay taa un bay dooranayaan midda kale oo akhlaaqda iyo aadaabta ay ka muuqato maba la raacayaba waxaaba noqday wax la raaco middaas xumaanta iyo fisqiga iyo waxa darandaaraysa ayaaba la dooranaya arrinta iyadana waxay u baahan tahay in dhallinyarada bajaajtu laga wacyigeliyo oo ilaahay subxaanahu wa tacaala la xasuusiyo habeenkiina waa ladinka joogi la'aya war maantiina zaxmad weeye war sidatan caqli ma aha qof allaaliyo qofkii mas-uul ah oo hawsha iyada ah wax ka qaban kara waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad baa uga helaysa xataa waxaa la awoodaa in laba kala rita laga dhigo oo midabka loo kala duwo qaybna habeenkii ay shaqayso qaybina maalinkii ay shaqayso si loo zaxmadda iyo ciriiriga loo yareeyo si waxaa la awoodaa in tacliimaad kale loo maro oo zaxmaddaa lagu yarayn karo arrinkaa isagaa waxa weeyaan fariin baan u dirayaa dadka dhallinyarada oo bajaajlayda ah waxaan leeyahay ilaahay ka baqa jeegada aad xiirateen iska daaya muusigan iyo qurunkan aad daaraysaan ilaahay oga baqa dariska habeenkii aad argagax ku ridaysaan ilaahay oga baqa sayrka iyo maridda waddada aad maraysaan akhlaaqiyaadka loo baahan yahay ilaaliya ilaahayna subxaana wa tacaala dhallinyaradeenna allah inoo soo hanuuniyo sala allahuma calaa nabiyina muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin